السلام عليكم. ودكتور موليد كدر ادي لك كسر دواده عشر كسر افتن حانون كلا يراه ده جوت افكر روش كان لو يقانو بدقرة حانون كان وحا كينا او يهي عابق كم اذا نوع لو يقانا ارتريتسكا كاسو اي سببتو أول أحد الله يلاحظه منصوري من ريتك أو كردسان تقودها إيا الدبادة سينوبيال جوينتك وآه لابا طبعاً أي كان لابمان لفو حانون كاني أما قوتك الله يلاحظه وحا أكوب بذين يحاي رقا وحانا لوقع ذكرا أما قفا ودعي كرتا لبسي أي ودعي كرتا تكوادو in uu jirku soo saarayo ama soo saaritaanka jirku ay far ay badan tahay waxa loo yaqaan uric acid iyo habka kale oo ay qofku ugu dhici karto waxa weeyaan uric acid jirka ku jirto oo ay kaliya ku guuldareystaan in ay ka saaraan jirka hadaba sidee ku dhacaysa ama ay ku timaada inuu jirku soo saaro uric acid farabada badanka laba yaqaano wax loo yaqaano idiopathic weeyaan laakiin waxa la xidhiidhinayaa in ay la xidhiidho arrimo ku saabsan dhinaca hidde-sidaha ama geneticska sida xanuunka loo yaqaano Lenz-Hein syndrome xanuunkaas oo ah mid khalkhal ku yimaada neerfaha iyo sidoo kale dabeecadda qofka oo beddela sidoo kalena la arko inay aad u fara badan tahay soo saarida uric acid sidoo kale waxyaabaha lala xidhiidhinayo in ay sababi karto inay kor u kacdo soo saaritaanka uric acid waxaa ka mid ah qofka oo qaba macaan xanuunka macaanka la yiraahdo qofka oo miisaankiisu culus yahay qofka oo aad u caba khamriga qofka ay cuntadiisa ay u badan tahay cuntooyinka badda laga soo saaro iyo hilibka cas waxyaabaha keena in ay kelidu ku guuldareysato inay uric acid ka saarto jirkana waxaa ka mid ah talax gab ku yimaada kelida sidoo kale waxa ka mid ah dawooyin kala qaato gaar ahaan kuwa loo yaqaano diuretics-ka sida Tylenol-ka iyo Loop-diuretics-ka sidoo kale aspirin iyo dawada loo qaato TB-ga ee la yiraahdo pyrazinamide calaamadaha xanuunka ama symptoms-ka waxaa ka mid ah inuu ku dhaco laabatada loo yaqaano metatarsophalangeal joint oo ah tan gaar ahaan tasuulka ayuu ku dhacaa waxaana lagu yaqaanaa xanuun soo booda kaasoo badanaa 2 ilaa 12 saacadood socda qofka uu dareemo sidoo kale suulka lugta oo barara casaada badanaana xanuunka waxaa maaragtay u yimaadaa habeenkii sidoo kalena qofku wuxuu dareemi karaa xumad iyo tabcan ama daal danka baaritaanka ama la yiraahdo diagnosiska waxa weeyaan oo lagu ogaan karaa baaritaano badan baa jira la sameyn karaa laakiin tan u muhiimsan ee sheegaysa inuu qof xanuunkan qabo waxa la yiraahdaa aspiration oo ah irbad lagaga soo nuugayo synovial fluid-ka ku jira laabatooyinka dhexdeeda taasoo la arki doono marka microscope lagu eego waxa loo yaqaano quraarada oo ay kayaashas u sameysan sida irbada ama la yiraahdo negative pyrophoregent crystals kuwaasaana muujinaya qofku inuu qabo
xanuunkan idhaahdo gout. Haddii aan nimaadno dhinaca dawooyinka ama treatmentigana, waxa lagu bilaabayaa oo dawada lagu bilaabayaa ay tahay kuwa la yidhaahdo NSAIDs, non-steroid anti-inflammatory drugs, sida endomethacin. Kuwa kale loo adeegsan karana waxaa ka mid ah xanuunka lagu daweeyo laba steroidska, sida prednisone. Waxa kale oo lagu daweyn karaa sidoo kale dawada la yidhaahdo colchicine, oo iyadana loo isticmaalo in lagu daweeyo acute gout, ama xanuunkan marka uu yahay soo bood ama marka u horeysa la arko. Haddii uu noqdo chronic ama uu soo noqnoqdana, waxaa qofka loo qori karaa dawada la yidhaahdo allopurinol si ay hoos ugu dhigto soo saaritaanka uric acid. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Haddii aad ka heshay like, sar, sidoo kale la wadeeg saaxiibadaada oo share leh.